madaxweynaha dowladda galmudug axmed cabdi kaariye qoorqoor iyo wafdigu hogaaminayo waxaa la soo gaaray degmada wasil ee koonfurta gobolka murug ayaa maanta soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey degmadaasi iyagoo looga mahad celiya ansixinta golaha wasiirada ay shalay degmo rasmiya uga aqoonsadeen degmooyin ay ka mid tahay wasil munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo bulshada degmada wasil ayaa lagu soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaana madaxweynuhu salaan la dhex qaaday shacabkii soo dhoweyntiisa u diyaarsanaa cabdigaraad cumar maxamuud guddoomiye ku-xigeenka degmada wasil iyo qaar ka mida waxgaradka magaaladaas oo munaasabadda ka hadla ayaa madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada uga mahad celiyey meelmarinta degmada wasil waxayna dhanka kale tilmaameen sida ay diyaarka ugu yihiin ka qayb qaadashada dagaalka lagula jiro kooxda nabadiidka ee al-shabaab mudane madaxweyne kusoo dhawaaw degmada wasil waxaan ujeedaa waa dadkii degmada wasileed ee halkii sane ee lasoo dhaafay marxaladaha kala duwanaa ku jiray waxay u diyaarsan yihiin ilaa shalay daraa saddex beri ay u taagnaayeen soo dhawayntaada adiga iyo wufuudaada kala duwan waxaan kaaga mahad celinaynaa adiga iyo golahaaga wasiirada sida sharafta iyo qiimaha lahaa shalay aad ugu ansixiseen degmooyinkii kala duwanaa ee baxda iyo degmada wasil runtii waxay noo tahay farxad aad iyo aad u qiimo badan waxaan gaadhnay haddii aan nahay degmada wasil guud aan raadinaynay afartan sano in ka badan guushaasna waxaa u sabab ahaa oo aa ku guulaysto ilaahay ku guuleeyay dowladda aa hogaaminaysid adiga iyo golahaaga wasiirada waxaan rabaa sidoo kale ta ayakale inaan nagu mahad celiyo oo aan baaq ugu diro oo nagu codsano baarlamaanka galmudug sida ay golaha wasiirada u ansixiyeen ayaguna inay nooga ansixiyaan waana rajaynaa insha allah inay baaqeennaas aqbalaan waxaan kaloo noo farxad ah inaad tahay madaxweynihii ugu horreeyey ee galmudug ka qabta xil ee xabadoo socotay soo istaaga isagoo ka qayb qaatay sidoo kale horumarintii iyo mashaariicdii iyo deegaanayntii degmada wasil inaad tahay ninkii ku guulaystay intaas waa ku maasan tahay mudan madaxweyne magaaladan markhaati waxaa ka tahay xogteeda inaad og tahay cidna aysan kaaga sheekaynayn inay ku burburtay dagaalkii taruurisimka ay ku soo qaadeen 27-kii bishii juun 2022-kii ee sanad ka badan hadda ee ka soo wareegtay magaaladaas waxay kaa rabtaa dib u dhis iyo dib u habayn iyo deegaameyn si gaara waxaan u salaamahayaa madaxweynaha iyaga sharafta badan mudane axmed cabdi kaariye ee qoorqoor ee dhab ahaantii ah nabadoon soomaaliya sidaad ogtihiinba waa nabadoon soomaaliyeed waa siyaasi soomaaliyeed waa madax soomaaliyeed galmudug kaliya madax uma ahan axmed cabdi kaariye qoorqoor wuxuu u yahay soomaaliya oo dhan iskhilaafkii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha kaalin lixaadla buu ka qaatay waa isku dhexdhexaadiyey waxaan halkan uga hambalyaynahayaa maanta uu u taagan yahay labada jidood ee difaaca ku jirta baxda iyo wasil inuu kala siiyey laba degmo soo dhowow baan ku leeyahay axmed cabdi kaariye qoorqoor diyaar baan u nahay diidi mayno geerida gumaysigana ma ogolin annagaana guusha leh cid diidi karta lama arko axmed cabdi kaariye waxaan ku leeyahay dadkaani dabkushubidda diyaaray u yihiin awowyaashood baa dabka geli jiray ayeyaashood baa dabka geli jiray diyaar baan u nahay maanta dabka inaan galno mudane madaxweyne axmed cabdi kaariye qoorqoor taariikhda baalcad uga qoran dabkanana geli dalkana badbaadi maanta dhanka kale waxaa munaasabadda hadallo kala duwan ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka mudug axmed maxamed shire qodaar wasiirka arrimaha gudaha galmudug cabdi maxamed jaamac waayeel iyo senator siciid siyaad shirwac kana mid ah golaha wasiirada galmudug wasiirka arrimaha gudaha wasiir aad iyo aad baa u mahadsan tahay intaan afkeeda anoo ku hadlayo gobolka mudug aad baa u mahadsan tahay dadaalkii iyo sarfeynkii iyo dheelmashadii aad deegaamada ku martay ee labada deegaan oo col ku haysto cadowga manaxayaasha ay ku soo duuleen aa ugu hormarisana aad baan kaaga mahad celinaynaa oonku maalkiiyo soo aroorkaba waa isku ogeyn reer wasileed bil ka horbar halkaana imid balanteenna waxay ahayd gabdhaha annagaana shabaab baan isu dhibnaa mise degmaana loo keenayaa maanta dowladdii galmudug oo madaxweynuhu hogaaminayay iyo degmadii baad gacantiina ku haysataan jaalaydna madaxweyne degmada runtii wasil annagoo fulinayna oo amiirtaadii halkan bil ka hor baanimid waxay ku jirtay degmooyinkii
aanu eegaynay ama qiimeynaynay inay u qalmaan degmo ee Ilaahay shukrigiisa waxay ka mid noqotay kuwa ugu horeeya oo marka loo eego amniga adeega bulshada waxbarashadii caafimaadkii dhamaan intii bulshada u baahnayd oo dhanba ku guuleysatay taariikhda sida aan ognahay degmadan wasil 81 sano ayay dhisan tahay oo ay magaalo tahay dadka ka soo jeedana waa dad lagu yaqaan hadaarad waliba aan rajaynayno muddo yar oo kooban beere ayaga ay leeyihiin badarka ka soo baxo galmudug in laga qoodiyo oo laga biilo sababtoo ah waa dhul beereed sad ogtiinba wasil meesha la yiraahdo gudambeyntii madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo Qorqor oo la hadlay shacabka degmada wasil ayaa ku amaanay shacabka iyo maamulka degmada wasil oo kaashanaya ciidamada daraawishta galmudug sida geesinimada leh ay isaga difaaceen kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab madaxweynaha hadalkiisa si wata ayaa ku dhawaaqay in golaha deegaanka degmada wasil iyo degmooyinka kale ee galmudug la dhisi doono waxaana ugu dambeyntii ku baaqay in wax laga qabto saameynta abaartu ay ku yeelatay degmooyin ay ka mid tahay wasil ammaan iyo bogaadin uga jeediyo shacabka sharafta badan ee degmada wasil oo culumada iyo odayaasha iyo dhalinyarada iyo gabdhaha ay u horeeyaan sida galmudug cadawga duulaankiisii sidii looga hortagi lahaa ugu bilowdeen uguna adkaysateen reer wasil waxaa tusaale difaac u tihiin galmudug iyo Soomaaliya intaas kadib reer degmada wasil shalay golaha wasiirada dowladda galmudug waxay meel mariyeen degmada wasil iyo degmada baxdo inay noqdaan degmooyin rasmi ah oo ka mid ah degmooyinka galmudug ilaahay idinkii maalintii waqtiga ay baarlamaanka dowladda galmudug ansixiyaan degmaduna ku soo baxdi kareeto waxaa laga sameyn doonaa degmada wasil iyo degmada baxdo golayaashii deegaanka oo isdoorta oo la mid ah degmooyinka kale ee dowladda galmudug waddanka Soomaaliya guud ahaan waxaa ku habsatay abaar oo halkaysay abaartii waxaa ugu darsamay deegaanada degmada wasil ay ugu horeyso colaadda argagixisada ayaa ugu darsantay waxaan rabaa halkaa inaan baaq uga jeediyo hay-adaha samafalka inay ka hawlgalaan si gaar ah oo ka codsanayna inay soo gaaraan deegaanada ay wasil iyo baxdo iyo nawaaxigooda inta ku tirsan oo ay dhammaan gacan ka geystaan dhibaatadii abaaraha oo ay argagixisadu ugu dhasantay ay gacan ka geystaan saadad sicinu raadiyo iyo telefishinka galmudug degmada wasil.